nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami warwar iyo murugo haleela ama ada ama ghammi dhib oo dhan mid psychologicala iyo mid physiologicala, yacnii qofka wixii haleela ee jidh ahaan u haleela xanuunada iyo mashaakilka ku dhaca ama wixii maskaxaan u haleela ee warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo tiiraan iyo urugo iyo urxumo ku dhaca, midday doontaba ha noqotee qodaxi xataa ma muddo buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo dembigaa ilaahay barhka ka maydha. Marka qofka mu'minka ee rumaysan mushkiladda qabsatay in dembi laga maydhayay dee kuma keento warwarkaasi inuu bukoodo xanuunsado buufis uu ku dhaco. Walidaalik ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa intaa waxaa usii dheer, hadduu kuna sabrana, hadduu ku sabrana, innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum, dadka sabra ajarkooda wuxuunbaa u oofinaya rabbigood isagoo ah baa layidhi bikayri xisaab, mid la koobi karo isagoo aan ahayn. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenay madow oo suuxaysa u timi, cudurkan suuxdimaa la ydhaha qabta, waxay tidhi ilaahay rasuulkiisa iyo waan suuxaa, ilaahay ii bari inuu xanuunkan iga qaado. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabtana rab baan kuu bari, haddaad rabtana waabaad iska sabriyo jannaad yeelan. Waxay tidhi oo xanuunka haddaad iskaga sabro janna ma helaya, haa baa la yidhi, haddaad ku sabrto jannaad helaysa. Bas ilaahay rasuulkiisa iyo waa sabrayaa bay tidhi, xanuunkaygaan iska qabayaa, laakiin mid kale ilaahay iga bari. Marka aan suuxo ayay cawradaydu muuqataa, ee inaan ilaahay cawradayda kashifin oo aanay muuqanin intaa un ilaahay ii weydii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu ilaahay u bariyey. Saxaabadu waagii dambe waxay odhan jireen qofka raba qof ahlu janna inuu arko buu ibnu cabaas odhan jiray, islaanta amadooba halkaa fadhida arag. Islaantani waxay janno ku mutaysatay, waxay aqbashay imtixaankii alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhira ajar ku raadinaysa. Imtixaankii ilaahay imtixaamay. Innaga waxaa laga yaaba dhammaanteen xanuun yara hadduu inagu dhaco calaacalka iyo warwarku inuu inaga tiro bato, stress iyo qalaqa inuu inagu rido. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad iska sabirtid ajar baad leedahay. Waxaynu sheegaynoo dhammi waxa ay tilmaam ka yihiin masaladu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisaaba yaable buu nabigu yidhi. Waayo arrinta qofka mu'minka oo dhammi waa wada khayr, cid kaloo arrinkaasi u sugan yahayna ma jiro. Waayo hadduu badhaadho iyo barwaaqi iyo nabad helana waa mahadnaqaa, haddii dhib iyo mushkiladii soo gaadhana waa sabraa, arrinkiisuba markaa waa wada khayr buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii adduunka intaad joogto waa mumtaxin baatay, waxa lagugu imtixaamo adigu dooran may sida ilaahay baa doora, ilaahay baa kuu dooraya imtixaanku noocuye. Adiga waxaa ku saaran imtixaan kastoo yimaada noocu doonaba ha noqdee jawaabtii sax ahayd inaad bixiso. Adigu arday waraaq loo dhiibaato imtixaan la rabo inuu qoro, imtixaanku noocu noqonayo dee macalinkaa soo doorto soo qora, adiga inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Adduunkan adiga waxaa lagu keenay in lagu imtixaamo ibtilaa, amaana imtixaankaagu noocu noqonayo ilaahay baa doora, sidoo ambiyadaba ugu dooray. Ambiyada qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebiyo boqorra ah oo madaxa oo hanti iyo xoolo la siiyey oo dowladdana haysta oo nebiyana iyo rasul, nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo saxiinka maaha. Waxaa la inooga warramayaa nebiyo la addoonsaday oo addooma noqdayba, nebi Yuusuf ayaa qur-aanku ka warramaya. Waxaa qur-aanku ka warramaya nebiyo la beeniyey oo la eryaday oo caymado firdhaday sidii nebi Muuse iyo ciddii la midka ahayd. Waxaa qur-aanku ka warramayaa nebiyo dhagaal laga furaystay oo wax kasta isidhi sheega oo 950 sannadood diin sheegayay oo wax soo raaca waaye ilaa qaliilan mooyaane, saa qur-aanku u warramayo. Waxaa qur-aanku ka warramayaa nebiyo xanuun lagu itixaamay, nebi ayuub baa qur-aanku ka warramaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyay 18 sannadood buu jiifay ilaa dadba iskaga wada tegay. Idan imtixaanka adigu dooran maysid, imtixaanka ilaahay baa dooraya.
adiga beech baa kuu soo baxaya, ma xoolo noqoy, ma maamul noqoy, ma bukaan noqoy, ma wuxuu doonuu noqonaya, adiga beejka kuu soo baxaa la rabaa jawaab saxa inaad ka bixiso. Hadduu barwaaqiyo badhaadha noqdana inaad mahadnaq iyo shukri kala timaadid oo cibaadadaa la timaadid. Nebi Sulaymaan waa la itixaamo, xoolaa lagu itixaama, ilaa iyo mararka qaarkood wuu arkay imtixaanada qaarkood inay garab mareen, oo intuu wixiiba laayay uu yidhi ilaahu imtixaanka ii kordhi, oo loo kordhiyay imtixaankii. Wa rabbi awzicnaa an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, ku ducaysanaya ilaah waxaad nimco ii dhibtay inaan ka mahad celiyo, ayaan ku weydiisanaya. Waxaan leenahay markaa qofka muminka arrinkiisoo dhammi waa khayr. Walidaalika waxaan leenahay warwarki iyo walbahaarki iyo walaaca waxaa abuura iimaan darada qofka aakhira rumaysani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay akthiruu dhikra haadimi ladaat, war waxa badisaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ka nolosha macmacaankeeda gooya geerida badiya. Geeri lama xasuusta buu nebigu yidhi, iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. Nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusta ilaa way cidhiidhiyoontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad geeri xasuusan tahay, dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaan, geeraa ka dambaysa. Haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna wax weyn maaha, sawaaba la iska qabanayaaye, imika way kugu jirtaayo, way gaajoonaysaa une. Waxa ka dambeeya sakaraatul mowt iyo dhib kale. Idan wa haadimu ladaat, warwarki iyo walbahaarka wuu yareeya. Qisas badan bay culimmadu meeshan ka warramaan, laakiin aan hal qiso idin tilmaamo. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ee Al-Khansaa la odhan jiray waa gabadh jaahiliyadii hore soo noolay. Waxaa la yidhi gabay badan may aqoone laba saddex bayd bay tuuri jirtay waagii hore, dabeetana walaalkeed baa la dilay. Walaalkeed markii la dilay ayuunbaa gabay laga soo daayay. Gabayga dee dadku waxay idhahdaan marar badan ciilka iyo murugada iyo tiiraanyada keenta, gabay baa Khansa laga soo daayay. Waxay ka mid tahay carab marka gabayada qaybta arrathaa la yidhaahdo, baroordiiqa gabayada la yidhaahdo, af soomaaliga kuma badna. Soomaalidu gabayada baroordiiqa la yidhaahdo kuma badna, haddaad raadiso wax yar baad soo helaysa. Laakiin carabta dhaqankoodii aad buu ugu badnaa. Islaantan Khansaa la yidhaahda waxay ka mid ahayd gabayada baroordiiqa carabiba taqaano kuwa ugu badan gabadhii tirisay. Walaalkeed baa la dilay, ilaa xad bay gabayadeedu gaadhsiisnaayeena ay tidhaahdo yudukirnii طuluucu shamsi sakhran wa abkihi likulli ghuruubin, cadceed kastoo soo baxdaabay tidhi waxay xasuusisaa walaalkay sakhar ahaa, cadceed kastoo dhacdaana way iga ohisaa, weli waa baryay iyo gabal dumayba sakhar baan ku xasuustaa bay tilmaamaysaa. Walowlaa kathratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi bay lahayd, haddii lala'yahay dad badan oo walaaladood dhinteen oo agtayda ka ooyaya haddaanan kuwa ku sabrayn oo arkayn bay leedahay, beri horeaba nafta iska goyn lahaa. Ee markaan arkay qaar kale oo walaaladooda la dilo oo oohin un ku gaabsaday ayaan isna anna isidhi bay leedahay oohin ku gaabso. Islaantii sidaa ahayde walaalkeed sakhar waxa gabay la yaqaana af carabiga culuumi lbalaaqa lagu daraaseeyo adabkii iyo balaaqada, gabayada rathaaga ugu tirada badan le islaanta leh ayaa islaamtay. Markay islaamtay bay iyada iyo inimadeedii waxay yimaadeen dagaaladii waaweynaa ee islaamiga, xarbi alqaadasiya, dagaalkii qaadasiya la odhan jiray ee beershiya, dagaalkii ugu weynaa ee iraaniyiinta lagu jebiyey furuska, waa dagaal uu hogaaminayo sacad ibn abi waqaas, axad alcashara almubashiriin, saxaabo badanina ay la socoto, soddon kun oo ciidan muslimiin oo saxaabo u badan baa jooga, boqolaal kun oo gaaleedna xagga kaley joogaan. Dagaal adag oo dhex maray, waa dagaalkii ugu weynaa ee beershiya lagu burburiyo, ayaa muslimiinta dhex maray iyo nimanka gaaleed. Khansaa afar wiil oo ay dhashay baa marka kan muslimiin oo dagaalka ku jira. Hal subax baa afartiiba la dilay, afartii wiilba waa la dilay.
dabeetana khamsaa baa loo yimi, wax la yidhi wiilashaadii afarta ahaaba maantay go'een, maantay shahaado qaateen. Waxay ku jawaabtay, ilaah baa mahad iska leh, waxaan si rajaynayaa in rabbi subxaanahu wa tacaala aakhira nagu kulmiyo. Nin walaalo ana intaasoo sannadood bay gabyaysay, afartay dhasho maalin qura wada go'ayna waxba may noqonin. Maxaa u dhexeeya? Waana iyadii un, habartu waa habartii, salaantu waa salaantii, waxba iskama bedelin. Waxay isbedelay iimaan. Islaantu waa islaantii, waa qof dumara, dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha, ragga mashaakilka way uga jilicsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhaha qofku markuu da'sii gaadhaba mushkiladda wuu uga jilicsan yihiin. Oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu isidhaahdo weli jaanis baad haysataa, laakiin nin lixdan sii maraya hadduu xoolo waayo, waxaad moodaa inuu isleeyahay noloshu dee waa iska soo gabagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaaftay, waa ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. iyadoo da'deedii soo kortay oo weli gabadhiya afar mar laga wada dilay, markaasaanay waxba iska bedelin. Waxay leenahay sababta waxa weeyaan waa iimaanka qalbiga degay iyo caqiidada degtay. Qodobka koowaad markaa waxaan leenahay daawadaahi waa caqiidada qofku si fiican u fahmo. Qodobka labaad ee daawadaahi waxa weeyaan waa attaqwa walcamali saalix. ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, qofka camal suuban sameeya ee lab ama dhadig ah isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa ilaahay leeyahay nolol fiican, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, aakhirana wixii ay camal samaysteen baanu ka abaalmarinaynaa. nolosha fiicani waa maxay bay yidhaahdaan culimmadu? Waxay yidhaahdaan nolosha fiicani waa nolosha sacaadada, itmi'naanka leh, waa nolol sheegaysa degganaanshiyo, inuu qofku degganaado oo aanu warwarin oo walaacin oo walbahaarin. ta macnaheedu waxa weeyaan qofku hadduu cibaadadiisu fiicnaato, dikrigiisu bato, ilaahay uu ku xidhnaado, alaa bidikrillaahi tatma'innu alquluub ayaa ilaahay qur-aanka ku leeyahay, ilaahay xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. qofkii cibaadadiisa iyo khayrkiisu bataa u xasilaa. waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mid a, nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay bedeleen. qofku adduunka siduu u arko, axad alculamaai saalixiin ibraahim ibnu ladham, nin la odhan jiray oo culammadii waaweyneyd ka mid a, sufyaan athawri iyo raggii ila wakhtiga ahaa ka mid a, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacag lu asalkiisa ka dhashay, laakiin adduunkiiyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog, ayuu xijaas iyo shaam iyo dhulkan buu iska yimi. waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay, oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisuu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray, qoys lacaglu ka dhashay uu iskaga yimi. waxaanu ahaabay yidhaahdaa nin aada u cibaado badan oo mustajaabi dacwa ah, nin ay aimada waaweyne markay arkaan waxay yidhaahdaan jalsada uu fadhiyo sufyaan athawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan, amiiru lmuminiina fi lxadiid ninkii ahaa. ibraahim ibnu ladham waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray weedhihiisa waxaa ka mid ah, wallaahi inana la fii nicma low yaclam biha almuluuku waabnaau lmuluuk la jaaladuuna calayha bisuyuuf, nicmaanu ku jiraa buu leeyahay, ilaahay cabsidii iyo daacadii ayaanu ku jiraa iyo degganaanshiiyo, hadday ogaan lahaayeen buu yidhi boqorada iyo kuwa caruurta boqoradu dhaleen seef bay nagula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahay waxaanoo nicmaa. adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabka uu ka tegay
waxaa la yidhahdaa aabbihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay, dabeetana nin addoommihii ka mid ah aabbihii ka dhintay oo 10 kun oo dirham sida ayaa isagoo jihaadku sii jiray baa la yidhi, buu u yimi, wuxuu yidhi aabbaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intana waan sidaa 10 kun anna waxaan ka mid ahay addoommihii aabbaha. Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi adiguna xor baad, 10 kunna adigu ku tagoo qaado, nabadgelya aadna. Isnagu xoreeyey 10 kuna uu sitayna isaguu siiyey. Yacnii zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahayn mutma'in ilqalb, waayo cidba ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jiriya waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen. In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen rabbigood la xuso. ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisay mashquul ku ahaayeen. saa daraaddeed reer nebi aadam waxba kale ma dhexaynin. waa dad mutma'in ilqalbiya oo sacaada ku nool, buufiskuma dhaco. waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waalcajsi waalkasali waalbukli waaljubni wadalici addayni waqalabati alrijaal ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. waana ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. weliba tan waxay idhaahdaan waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco, kaga ducaysta. ducada cilaajigaana waxaa ka mida bay dhahay xadiidkii kale ahaa ma asaaba cabdan hamun walaa xazanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka wa anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axadan min khalqik aw istaatharta bihi fi cilmi lgaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa xuzni wa dhahaba hammi ila adhaba allahu hama wa xazna waabdala makaanahu faraja. nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiid midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco. waxa kani midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hamiyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya ilaahay baa ka fujiya. ilaahayna dee nebigiisi wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun, waxaanu ognahay baa ilaahay subxaana wa tacaala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. laakiin ilaahay wuxuu ku leeyahay fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. taas baa ah ama weedhihii nabiyullaahi yuunus uu lahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. waxaasoo dhabi waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badan inuu jiro. qoladan cilaajka nafsigaa samaysa culammada psychologiguna waxay yidhaahdaan waa cognitive bay yidhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa' ilixtimaalaat. qoladan dadka daweysa psychiatriga iyo psychologigu dadkooda buka intay isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa, dabeetana mid walba waxaa la yidhaha dhibtii iyo mashkiladii ku qabsatay ka warran. markay isaga warramaan qaarba qaar bay arkaan, dabeetana qof baa wuxuu is ilaahaa war ilaa adiga waxba kuguma dhicina kuwan baa balaaya qabsatay, midba markuu mid kale balaaya kasii weyn ka warramo. waa dariiq ay u cilaajiyaan dadka mardaaga ah ee ikhtiaabku depressionku ahayee loo keeno. nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaynu eegno adduunkan markaynu ku noollahay dadka kaa liita. saxaabadii u soo cabatay wuxuu ku yidhi khabaab ibnu larat markuu u yimi ayuu yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo nafti baa laysugu kaaya keenay, ee maad ilaahay noo baridi, maad ilaahay hiil iyo guul noo weydiisid. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war dadkii idinka idinka horreeyey midkiibaa inta lasoo qabto oo god loo qodo lagu rido oo mishaar halka laga saaro ayaa laba loo kala goynayay.
waxaasina diintooda kamay celinayn. Yacnii idinku waa iska nooshiino, un waaba laydin yara cadcadaadiye. Kuwa kan labaa loo kala goynayaa, maadaama laba loo kala goynaya anay diintooda ka celinaynin, adigudaa waa inaad intan yar u adkaysataa. dabeetana markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baan ku dhaartay rabbi diinta tan wuu dhammaystiri, ilaa iyo sanca qofku uu ka yimaado ilaa xadramood, isagoo aan ilaahay mooyaane cid kale ka baqaynin. masaa'ilka aynu tilmaamayno dhamma waxay sheegayaan in qaabka loo daweeyo qaabo badan ay yihiin. waxaa ka mid a maynu leenahay ee waxay gaaladu yaqaaniin peak theory, oo ah noloshu weji kasto xunoo ay ku tusto weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto. inaad ka eegino qura dhanka xun, ama si kale haddaynu u tilmaamno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, haddaad adigu xanuunsanayso mid kaa xanuun daran unbaad arki, haddii faqri ku haya mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. ha eegin inta ku dhaantay ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. yacnii waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoon barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. maalan, qofka aan hantida haysan waxaa laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiisa wuxuu ku leeyahy, oo maxaan caafimaadka ku haystaa, derbigaasaan fadhiya gaajaan u liitaaye, wuxuu arkaa inaan waxba qabin. cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo dhamma isugu timi, wixiisii wax ka liqi kari la, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. hadduu kan caafimaadka qaba waxaa layna yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo wax nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysano caafimaad waa siisan lahay, markaasuu garan lahaa in taaj saaran yahay. laakiin aanu arkaynin, waxay yidhaahdaan sixadu caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. adigu waxa laga yaba inaad dayrinayso leeda, oo maxaan haystaa, waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. idan nolosha gebigeeduba oo sida qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeya. hal qisaan idin tilmaami doonaa. saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Badar way guuleysteen, dagaalkii Uxud way guuleysteen markii hore, gaaladiina way jabiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, haniimadii iyo wixii bay gurteen, iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhiftu dhacday. saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaad ahayd intay iskaga yimaadeen is idhahay haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socdunbaa meel godoloola arko, xagga dambu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay, mar labaad baa muslimiintii la jabiyey. muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba saxaabada badhbaa firdhadkii madiine galay. taa waxaa kaga sii daran iyadoo mushkiladdu halkaa marayso, ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey la leeyahay nebi maxamed baa la dilo laga takhallus. intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen, ilaa Sacd ibn Rabiica axad saxaaba uu soo maro Cumar iyo rag meel fadhiyu yidhaah war maxaa qabanaysaan, markaasa yidhaha maxaanu samaynaa dee nebigiiba la diliyay. saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii u daweeyey buu ka warramaya. markii la yidhi nebigiina dhimaya iskaba fadhfadhiisteen, ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay waxaa rabbi tilmaamaya id tuscuduuna walaa taluuna calaa axad wاlrasuulu yadcuukum fii ukhraakum
فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون إلهي وحلي واحد حسطان مركزية عيسين باليد النبي قاعد يبدي بسؤالين النبي هنا حق الدبيدين كي يري ربي وحلي وحيدن كأبال مريه فأثابكم باليد غما بغم مرغو مرغو كلا دول سارن باليد كأبال مريه علماء واحد هذا مرغو هذا اللباد واحد دواء واحد مرغو دي هراء وهي فجأة بل التسعي علماء النفس أيضا ما كيشرح يوحي له صحابة دي مركي هراء ويتشبه ومرغو دي وهزيمة كد عضي مر لباد بي هدنا مرغو دي مركي ليدي نبي محمد بردي بي تي هراء وحي كو إلا بين تندم بي ونبي قبار دين تيبا ليدي عليه الصلاة والسلام مر قرى فجأة وحا عضادي إن النبي محمد دي من أدقال كتشوغو قوبت تاقن يهي دبتنا وفرحين فرحة دي نبي محمد كفرحين وحي إلا بين وحي هرودن إذن لبدا غمي غمي كي هرين هزيمة وحي إلا وسيي بالا لي غمي كي دنبي النبي كي دمي نبي كي دمي مر كي بين نقطين الدب وفرحين وحي لقد دوي حزن كي يردن ولذلك با إلهي إلهي لكي لا تحزنوا على ما فاتكم فأثابكم بالي غما بغم محال لو أبا المريي غمي غمي دول صارا لكي لا تحزنوا على ما فاتكم بإلى هيري سيلا يدين كما صحتي هوري أو وحي هوري يدين كل عام مشكلة دها أو إلا ودان إذن بلايوين كويس مصحان إذن بلايوين كويس تمت كادران هدى دركت تهدي وادي الله بيسا أدي قو بلايو كبدا رجيني هدى يرات مثلا قارا كل قل ما يدقى يافرت هذا عرو ربا هذا مير باشي هدى وبات صومي روضا وبال والربا باطني مركز سالوه لي يركي الله بعد انتي حلقة يا بيانات هذا الحمد لله رب العالمين وحتى لهي دافر تبطك لكن مركز الله بقى رواض وقش هذه الله بقى صوح هذه إلا أنه هل كاتشوك تيات كيف فكري سواحا إذا أنا دافر تبويده لكن الدين اللي بيقولوا ورلبا ولكون نول وحلقة يا بيانات وعرك تم مصيبة وإنه خفيف تهي إذا مصائب توحي إلى هذا العلماء برد ببردك كالي وقالوا قد ويا ولذلك ما وحل لي هي وردتك كالي نبتو هاي ستاركا waxaan ku soo koobayna waqtiga ramadaan maleenaya waqtiga ska yar daraadeed waxaan ku soo koobayna waxyaaba wax lagu daweeyo waxa kamida xusnu dhan qofka warwarkiyo walbahaarkan ku dhaco marar badan mala xun buqata dabeetana wax walba uu ka shakiya إن المحمل كفي عن صارته نختر باتكتي نختر كي بذهرو ويدي هل غيبان ترى إنه يرقل ما بانو دونين أما إن كان واس نعنو إنه يدوي مرة وقتي كي واقع دوكم وحل غيبان إنه فايل كاجي ويا ودي دي وحل غيبان إن قاعد يجي وسوي سعودي ترافيك شام دعيا إنه ماشي بس هو قاعد وحل غيبان وحل غيبان حس إنه ذن هذات كحم بارته ورور كوجو هين ميسو هذات س ملحون مركي بس يسقاطه ورور بيكو ريبسة ولذلك با إلهي وحينا قلنا هي يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم وحينا وباها النهي وكم دا وحيابها النلاشة اللي قد دوئيه نبتو مركا يدعى صدى الله تصرفه وأهنا ذو أرق مشكلاتك وحوين أهنا ذو أرقته شلعي با وحالدين تلمامي يي أحد الصالحين ليدي نبى ليدوك وحنطي دبيتنا سيد عادي جهيدو حيدنا العرطة دي مركلوا الأول وحمان يقول هذا سكوا معي سوى وهذا اللي هو حسي كاشك شيء جينو تبى واحد أنا الله هيدور وا اللي جت أقلع يعني من كاس دول كاس ودول اللي جت أقلع يي لكن وحنا دي أنتو الصعدي هدية قاضي أيو جي نكي فرني هو حلا يشهق وحنا نبهنا ما نتقيامه أنا دترتو حسنات كاجبات قايب السيسي لأن هدية دم كوجابة الجذي هدية دتن هذا بود حنتي وحوار كينا يتهاي دين الحسنات يسي وحق بحنا يا وحي وشقي استي سلادي يسون كيس قايب كم يدو كوجود داق انتو كحمنا يي ويا آخر وحلا يدي دمك الله يسوسات وبقف والبقف كخلوا اللوج جوين يا وحسنات كاجدات الله قايبني هدي حسنات لجوا ينا سيئاتك إذا هدات سفي عنو فكر يسو depression كوي عداد يسكو قفك كمرضعه وحكم إذا بين لنا قفكو إنه قرته أمل إنما على العسر يسرى نلاش إنه هذا أمل دين
inaad garato dhib kasta oo jirta in berito sayajcal allahu bacda cusrin yusra, in ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydinayo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoo iska kooban daraaddeed. Xusniga iyo iktiaabku marka hore qofka muslimka waxa keena inuu ka dheeraado, oo haddaad tawxiidkaagi iyo caqiidadaadi iyo diintaada si fiican u rumaysato, adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid, aakhira iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid, imtixaanka rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisii adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid, tiiraanyoon maysid, wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid. Laakiin qof kasta uu xanuunku ku dhacay, waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan, zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo, zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba electrical shock. Midna ogsoonow, soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa qarisaa, qaarna way sheegsheegtaa. War xanuunada waa isku mid, haddii wadna xanuun kugu dhaciyo, haddii beer xanuun kugu dhaco, iyo haddii neerfu ku xanuun, iyo haduu madaxu ku xanuuna, waa isku mid. Midna adigumaad keenin, mid walbana ilaahay baa keena. Waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka. Ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya waniyo wadnaa xanuunayo waa liitaa, ka madaxu xanuunaya isagu qarsanaya wuxuu sodhanaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalaya iyo hadduu idhaha madaxa xanuunayana kuwan kale laftooda buufs ku soo ridayo odhanaya war wuu waashay iska ilaaliya, war maaha. Waa xanuun caadiyo qofka bini aadamka ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado, laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho wakhti yar buu kaga bogsanaya biidan ilaahi tacaala. Idan nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana uu soo dejiyey. Ee addoomaha ilaahayow isdaweeya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna isku eega lama odhan, isdaweeya. xanuun laga yaabo 10 midho kiniina inaad qaadatay inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganayo ama ka waalanayo ama uu dafiraya isku dayaya inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo. Waxaan idin kula talinayaa waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunada kalena la mid a kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku haya, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin, mid walibana daawuu leeyi, mid walbana waa la daweyn karaa. Dhakhaatiirta madaxa daweysaan ama hadda dadka daraguun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya kusiinaya, wari waa daawo caadiya. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyo uu iska daweyn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsi oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu wax u maamulayaa qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan, calool xanuun bay keenaan, romatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhahda sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan, kullu dalik xanuun nafsiga wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Markaa intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan, ama wadna xanuun yaad la eedaadin, xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihiin haddaad buufis daranti iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiiyo, hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto qof uun ishiisu mararka qaarkood dad kayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn ay yihiin xanuun psychological u baahan inaad dakhtar tagto. Idan ikhwati fi lcaqiida,
ugu horeyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo waa sax, wardigaaga bad iyo dikrigaaga laa ilaaha ila allah subxaana allah alxamdu lilah saliga nebiga badso waa lagu degaa, cibaadaadkaaga badso, rabbiga kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantay isdaawee oo a yar dhakhtartan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.